محكمة قبلك تقدر يا مانتا سير رسمية وانسح سيحل دبانا ذا كسو بحينا شيدادي هردعا هيدي دواني سو سارين كوميشن كدور شوين كسومالا لاني قولها الديغان كدق مدى برعو وحانا كسوكنا قبتا لقوان سيحونا يحل دبانا ذا شانتا سنة سو سعطا هاندونا قولها الديغان كبرعو مزوليين كسوحدي حكومة دا سومالا لاني يحل دبانا ذا لانسحيي وغورين قدوميا محكمة قبلك تقدر موسى محمود جامع ايالكا سيكا قدا واغان سيحن تحل دبانا ذا waxaan u sheegay inaanay hayni wax xabasho oo sifo sharci ah ku soo martay kuwaas ay soo gudbiyeen xildhibaanada aan ku soo bixinay jeedada gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu ansixiyay maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bishii 6aad 2021 natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee qabsoontay 23 bishii 5aad 2022 laguna dhawaaqay 4 bisha 6aad 2022 wuxuu go'aamiyay in doorashadii golaha deegaanka degmada Burco ay ku guuleysteen xubnaha kala ah koow xisbiga Ucid magaca iyo lambarka uu ku tartamayay iyo tirada codkii uu helayba koow Cabdirisaaq Ibraahin Cabdi Jaamac ku tartamayay lambarka hal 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 kuna soo baxay codka 5,079 cod laba Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir ku tartamayay lambarka 1,04 kuna soo baxay codka 3,244 cod saddex Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryar kuna tartamayay lambarka 1,100 kuna soo baxay codka 3,198 cod afar Farxaan Cilmi Caalin ku tartamayay lambarka 1,005 kuna soo baxay codka 2,574 xisbiga kulmiye koow Axmed Ducaale Shire Jaamac lambarkiisu ahaa 2,003 kuna soo baxay codka 3,705 cod Khaalid Xasan Diiriye Gaadaale lambarkiisu ahaa 2,005 codkiisuna ahaa 3,652 Aadan Xuseen Maxamed Mire ku tartamayay lambarka 2,001 kuna soo baxay codka 3,255 cod Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Darbaan lambarkiisu ahaa 2,002 kuna soo baxay codka 3,097 cod xisbiga wadani Muuse Umal Abees Giire ku tartamayay lambarka 3,008 ku soo baxay codka 6,258 cod Suldaan Jaamac Nuux Cali ku tartamayay lambarka 3,013 kuna soo baxay codka 5,808 cod Maxamed Xirsi Axmed Wacays ku tartamayay lambarka 3,006 kuna soo baxay codka 5,097 cod Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Nuur lambarkiisu ahaa 3,004 codku ku soo baxayna ahaa
أفر كون لبا بغول تدبا إيو تدباتن عد مصطفى محمد موسى قاسال أما قاسالي لمبر كيسو أها صدح أبر سقال عد كأو كسو بحينا أها أفر كون سقاشن إيو لبا عد حالك وحكو أج حبناها صدح ذا حسبي ككوبان ee ku guuleystay inay ku fariistaan 13 ka kursi ee golaha deegaanka Sidiiq Xasan waabi urbanti SPC Pro Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus